السلام عليكم داود يلا كان وقراتي في قضبات قضاوات دونتان وراركان انا وحا كمدا دولة الصومالية ومركي بوريس وركسو صارت جفف بدن دولة ايتوبيا وكيسة الصومالية دولة كينيا وصو صارت جوان كندنا دولة الصومالية مواطنين ايتوبيان والغوريجي معمول كهوضة الصومالية حيث الدولة حيث الصومالي لان يبوتو لان وعيرك اسكسي شرير ايسي مسؤولين اسكو عسلي ارمتا سيدرتيد دولة يوكي ومواطنين تدودك تيني وصفران وضمضة الصومالية يكينيا شينها وصيح وجينا يحرير كولالي اي صوماليا دقاء الأرض حيا عيدا مكا وضا ترسل ملتاريك الصومالي وكاد عاي مقالة مقدشو عاصمة الصومالية قدبا داسي وقدبا كالاتو داسونا ينكوكسو قدو دانا ورارك يقودن بي أموراها صوماليا يا عالم كوامر كالاتي ورارك قرأتي في kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal aynu ku horeynay dawladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay gafaf badan oo dawladda Itoobiya ay u geysatay Soomaaliya Axmed Ciise Cawd oo sirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muran maalmihii la soo dhaafay ka dhashay Itoobiya oo xadgudub ah u geysatay Soomaaliya kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ay soo bandhigtay qariirada ay ka saartay Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in sadexdaasi ka aamusan ayna ku wajahan qaab diblomaasiyadeed oo sababtay in dawladda Itoobiya ay raali gelin ka bixiso sidoo wax u dhaceen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan wax macna lahayn gafka ka dhacay wasiirada arrimaha dibadda dalka Itoobiya oo uu sheegay inay shakhsiyaad ay geystaan isla markaasna dawladda Soomaaliya ay si diblomaasiyad ku wajahday arrintaasi ayna kala hadashay dawladda Itoobiya dawladda Itoobiya ay raali gelin degdeg ah ka bixisay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay tahay dawlad aqoon laysan ka mid ah Itoobiya waxaana sheegay in dawladda Itoobiya ay u qoreen warqad warqadaasna ay ka soo jawaabeen oo ay cudurdaareen sida ay wax u dhaceen ayna sheegeen inay baaritaan ku hayaan qaabka loo sameeyay qariiradaasi wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay wararka sheegaya in dawladda Itoobiya ay safiiro u joogan Soomaaliland iyo Puntland ayna waqoosan tahay laba dal wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan safiiro joogin magaalooyinka Hargeysa iyo Garoowe Soomaaliyana hal dawlad ay leedahay hal safiirana uu joogo dawladda Itoobiya safiirkaasna uu joogo magaalada Muqdisho asagoo sheegay in dawladda Itoobiya ay diblomaasiyadda kala tacaamusho xukuumadda Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa muddooyinka dambe laga sugayay jawaab ku aadan sida ay uga falceliso halalo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa waxay qaaday laba tilaabo oo kala ah inay soo bandhigto qirarada qaarada Afrika oo laga saaray Soomaaliya Soomaaliland lagu muujiyay sidoo kale waxay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya tilaabo kale oo ay ku muujisay Soomaaliland iyo Puntland inay yihiin laba dal oo ay safiiro joogaan dawladda Soomaaliya ayaa dad badan ka dhul sugayay siday uga jawaabto arrintaasi iyadoona ay muunka u muuqato dawladda Soomaaliya in arrintaasi kaga jawaabto qaab diblomaasiyadeed wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan wax macna soo kordhinayn in dawladda Soomaaliya ay baraha bulshada soo dhigto jawaabta u dirta dawladda Itoobiya balse waxa uu sheegay arrintaas in qaab diblomaasiyadeed ay ku xaliyeen Soomaaliya ayaa iminka waxay ka wajahaysaa cadaadis dhanka dibadda wadamada caalamka iyadoona ay jiraan xiriir kala duwan oo wasaaradda arrimaha dibadda ay sameeyayso dawladda Kenya ayaa soo saartay go'aan ka dhana Soomaaliya dawladda Kenya ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in dalkeeda ay soo galaan alaabo aan cidna la socon oo la soo saaro dulimaadyada ka yimaada dhinaca Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay Kenya ayaa lagu sheegay sheenadaha noocaas ay dawladda Kenya la wareegi doonto ayna burburi doonto dawladda Kenya ayaa sheegtay in go'aankaasi loo qaatay sababo amni oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gaadiidka hawada waa tilaabo kale oo dawladda Kenya ay cadaadis ku saarayso Soomaaliya iyadoo la ogyahay in muddooyinkii dambeeyay muranka dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya curka isku sii shareerayay dawladda Kenya ayaa horey u qaaday tilaabooyin kale oo dawladda Soomaaliya ay ku xagaldacinayso waxaana ka mid ah in dulimaadkii Muqdisho iyo Nairobi loo beddelay magaalada Wajeer sidoo kale tan dawladda Kenya ay diiday fiisaha dalkeeda madaxda dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasiirada iyo xildhibaanada
talaabooyinkan ayaa noqonaya kuwa dawladda Kenya ay ku doonayso inay Soomaaliya cadaalad isku saarto si dawladda Soomaaliya ay u qaadato mowqif ka beddela midka hadda ay ku joogto oo ay lagu kala baxo wadada sharciga iyo xeerarka caalamiga ah. Dawladda Kenya ee hoggaaminaya Uhuru Kenyatta ayaa waxay wadaa dadaallo kala duwan oo ay ku doonayso in miiska wadahadalka lagu dhameeyo muranka badda ee labada dhinac u dhaxeeya iminka hor yaalla maxkamadda caalamiga ICJ. Dawladda Soomaaliya ayaa iyadu ku adkaysanaysa in lagu kala bixi doono xeerarka caalamiga isla markaasna Soomaaliya ay horay u gudbisay arrinta ku saabsan badda inay u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka. Dawladda Kenya ayaa waxay doonaysaa in iyadu Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada dariska la ah sida Ethiopia ay arrintaasi ka wada hadlaan isla markaasna miiska wadahadalka lagu dhameeyo si dawladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya arrimaha badda ay uga gorgortamaan ugu yaraana dawladda Kenya qayb laga siiyo badda Soomaaliya. Muwaadiniin Ethiopian ayaa lagu wareejiyay maamulka wadada Soomaaliya. Muwaadiniin Ethiopian ayaa loo magacaabay gaasimaha guud ee maamulka wadada Soomaaliya, waxaana ku xigeen looga dhigay muwaadin kale oo Ethiopian ah sida ay warbaahintu ogaatay. Muwaadinka Ethiopianka oo ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista hawada ee qaramada midoobay ayaa talaadadii saxiixay qandaraas 2 sano ah oo uu ku hoggaaminayo maamulka wadada Soomaaliya, waxaana goob joog ah wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad oo maariyay mas'uuliyiin kale. Heshiiskan oo ah mid saafkarada ayaa lagu gaaray dalka Marooko ee qaaradda Afrika, waxaana ninkaana saxiixay maalmo ka hor sidaan xogta ku helay ilaa mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya gaar ahaan hay'adda duulista hawada ay gurbaahinta la wadaageen. Waxa uu maamuli doonaa dhammaan duulimaadka hawada, waxuna qaadan doonaa kumanaan dollar oo mushaara iyo lacago kale oo gunaa, sidoo kale tana wuxuu yeelan doonaa fasax iyo sidoo kale xaquuqo kale oo dhanka shaqada. Sidoo kale wuxuu maamuli doonaa dhammaan lacagaha laga helo duulimaadka hawada Soomaaliya iyo qadka hawada ee Soomaaliya oo lagu kireeyo sida ay sheegeen mas'uuliyiin kala duwan. Muwaadinkan Itoobiyaanka waxaa ku xigeen looga dhigay muwaadin kale oo Itoobiyaan ah oo horay u ahaa madaxii operationka ee hay'adda caalamiga ee duulimaadka qaramada midoobay ee dhanka hawada Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya ayaa laba dalab u gudbisay qaramada midoobay si arrintaasi uga hortagto. Dalabka koowaad, dawladda Soomaaliya waxay dalbatay in muwaadiniin Soomaaliyeed loo magacaabo shaqadaasi, waxaana la sheegay in qaramada midoobay arrintaasi ay ka biyadiiday. Dalabka labaad ee dawladda Soomaaliya ay u gudbisay qaramada midoobay ayaa ahaa in muwaadiniin kale ee loo magacaabo aan Itoobiyaan ahayn maamulka wadada Soomaaliya hadii Soomaalida loo diiday loo magacaabo. Labadaas talaabo waxa la sheegay in qaramada midoobay ay diiday isla markaasna dawladda Soomaaliya ay ka dalbatay inay qaadato soo jeedinta qaramada midoobay. Dawladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dardar gelinaysa maamulka wadada Soomaaliya iyadoo sheegtay in dhammaanba magaalada Muqdisho lagu soo wareejiyay agabkii hawada Soomaaliya lagala soconayay. Tilaabadan ay qaaday qaramada midoobay ayaa waxa ay tahay mid aan u fiicnayn muwaadiniinta Soomaaliyeed maadaama ay joogaan muwaadiniin badan oo aqoon u leh hoggaaminta maamulka wadada Soomaaliya. Muwaadiniintan u dhashay dalka Itoobiya ee hoggaamin doona maamulka wadada Soomaaliya ayaa looga intii laabooyinka ay qaadan doonaan iyo sida ay ku hoggaamin doonaan maamulka wadada Soomaaliya iyadoo dadka badan ee Soomaaliduna aragtiyo kala duwan arrintaas ay durba ka dhiibteen. Heysada u dhaxaysa Puntland iyo Soomaaliland ayaa sii xoogaysanaysa iyadoona mas'uuliyiin arrintaas darteed ay isku casileen. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay sii xoogaysatay xiisada u dhaxaysa Soomaaliland iyo Puntland iyadoona halkaas lagu arkay ciidamo badan. Xiisada ayaa korortay kadib markii saraakiisha jooga deegaanadaas ee Soomaaliland qaarkood ay ku biireen maamulka Puntland isla markaasna qaarkoodna ay iscaasileen mas'uuliyiinta Soomaaliland ee deegaanka baran ee gobolka Sanaag. Bara saaxiibkii Soomaaliland u qaabilsanaa bariga gobolka Sanaag Ali Xuseen Soomaali ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi uu u hayo Soomaaliland, wuxuuna sheegay in odayaasha dhaqanka deegaanka uu la tashi la sameeyay. Masar Soomaali ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay go'aankiisa una cadeeyay inuu diyaar u yahay sidii uga qayb qaadan lahaa waxqabadka iyo horumarinta ka socda deegaanada sidoo hadalka u dhigay. Dhinaca kaleetana wararka aynu ka helayna gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciidamo badan ay gaarayaan deegaanka gobolkaasi isla markaas labada maamulka kala socda. Dhowaan maamulka Puntland ayaa shaaciyay inay isku soo dhiibeen ciidamo badan oo ka tirsan Soomaaliland isla markaasna ay soo dhaweeyeen maamulka Puntland. Ciidamo hor leh ayaa la sheegay in deegaanka gobolka Sanaag ay iskaga soo dhiibeen maamulka Puntland inkastoo halkaas ay soo gaareen cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliland kuwaas oo ku qalabaysan gaadiidka dagaalka. Labada maamul ayaa isku haya maamulka deegaanada hoostaga Baran iyo sidoo kale Sanaag, waxaana halkaasi ka socda abaabul dagaal.
مسؤولين تبوتلان يا سوماليلان ايال الشيغان هالكاسي كوودان كلما سياسادو اي كودردر جلينيان اوودودا كلا دوبان اي غوبلكا سناغ خوري مدعوناها سوماليلان موسى بيحي عبد اي عافي سوغو فيديي محابيستي اي سوماليلان كو قبطة دقال كيتو كرق وحانا رنتا سلو اتكييني هوسو ليق دون تحيصاد دودا حيسا سوماليلان يبوتلان balse imminka tilaabooyinka ka soconaya deegaanka baran ee gobolka Sanaag ayaa muuqata mid xiisad cirka isku sii shareereeyso ciidamada kala duwan ee labada maamul ayaa la sheegay inay ka ruqaasadeen deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliland iyo Puntland ayagoo gobolkaasna awood leh isku geeyay ilaa iyo haatan ma jirto mas'uuliyiin faafay ka baxshay xiisada halkaas ka taagan iyo sida ay labada dhinac ula tacaamulayaan xiisada u dhaxaysa ee gobolka Sanaag dawladda UK ayaa digniin ka soo saartay dalalka Soomaaliya iyo Kenya in muwaadiniintooda ay sabraan xafiiska arrimaha dibadda barwaaqo soo ranka ee dalka Britain ayaa kula taliyay muwaadiniinta seena socdaalin dalalka Soomaaliya iyo Kenya qoraal ka soo baxay xafiiska ayaa muwaadiniintiisa looga digay inay socdaal ku tagaan Soomaaliya oo la sheegay inay ka jirto xaalad khatar ah oo dhanka amniga hadal qoraal oo ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqo soo ranka dalka Britain ayaa lagu muujiyay sida ay sii kordhayaan xabsada argagixisada iyo afduubka ee ka dhici kara Soomaaliya sidoo kale ta xafiiska ayaa digniin ka soo saaray in deegaano ka tirsan dalka Kenya inaysan muwaadiniinta dalka UK u safrin iyadoo laga cabsii qabo in afduub loogu geysto gudaha dalka Kenya Kenya ayaa hadda laga afduubtay muwaadiniin dhasha dalka Cuba kuwaas oo la sheegay inay ku jiraan gacanta al-shabaab waxaana socda dadaal kala duwan oo dawladda Kenya ay ku toonayso inay maxaabiistaasi ay ku soo deeyso xarakada al-shabaab ee Soomaaliya ayaa qatar ku ah dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyadoo ay geystaan weerar kala duwan oo ay ka geystaan labada dhinac waxyeelana ay gaarsiiyaan ajaanib badan oo ku kala sugan dalalka Soomaaliya iyo Kenya digniinta dawladda UK ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii dambeeyay sare u sii kacayeen afduubka ay dawladda Kenya ay kala kulmayso al-shabaab isla markaasna al-shabaab ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari muwaadiniinta dalka UK ee ku sugan Soomaaliya ayaa loogu baaqay iyagana inay foojignaan dheer iyo ay muujiyaan in suurtagal tahay in la kulmaan weerar iyo afduub kaga yimaada xarakada al-shabaab ee Soomaaliya tilaabadan dawladda UK ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli dawladda UK muddooyinkii dambeeyay ay muujinaysay taxaddar badan oo dhanka amniga marka loo eego qaarada Afrika dawladda Shiinaha ayaa sii xoojinaysa taageerada ay siiso Soomaaliya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane danjira Saciid Xaaji Maxamuud Fana ayaa waxa uu ku qabilay xafiiskiisa wasaaradda arrimaha dibadda safiirka jamhuuriyadda shacabiga dalka Shiinaha mudane Qin Chan kulanka ayaa waxaa lagu eega xiriirka laba geesoodka ee u dhaxaya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale ta Shiinaha iyo sidii loo sii hormarin lahaa xogayaha joogtada oo weelinaya safiirka Shiinaha iyo gaasimaha waaxda maamulka iyo sidoo kale ta hawada iyo Aasiya ayaa waxay kormeereen dhismaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ka socda dib u dayactir ballaaran oo lagu sameynayo tan iyo markii ay burburtay dawladda dhexe 1991 wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa imika waxa ka socda horumar ballaaran oo lagu soo celinayo xiriirkii guud ee la leh wadamada caalamka ciidamo ka wada tirsan dawladda Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho ayaa qasaar ka dhashay warar kala duwan ayaa ka soo baxay dagaal u dhaxay ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya oo ka dhacay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir dagaalka ayaa si gaar ah uga dhacay xaafada Xoosh ee degmada Dharkinley isla markaasna waxaa ka dhashay qasaar isku jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ee dagaalanta soo kala gaaray qofka uu joogaa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi oo ku bilowday weerar ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya oo la socday gaarin nooca dagaalka ay ku qaadeen fariisimo ciidamada military ay ku leeyihiin xaafada Xoosh ee degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir oo yaraan hal askari ayaa ku dhintay saddex kale tan dhaawaca ayaa ka soo gaaray kuwaas oo ka kala tirsanaa labada dhinac waxana la sheegay in dhaawaca la geeyay mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho wali ma jiro wax war oo ka soo baxay laamaha amniga dawladda Soomaaliya oo uga hadlay dagaalka qasaaraha nafeed geystay dhaxmar ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya ciidamada ka wada tirsan dawladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore ta dagaal ku dhaxmareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dawladda Soomaaliya hore waxa uu sheegtay inay wax ka qaban doonto dagaalada la xiriira ciidamada dawladda ee ku dagaalama caasimadda Soomaaliya tilaabooyinka ciidamada dawladda Soomaaliya dagaalada badan sababa ayaa la sheegay in inta badan ay salka ku hayso dhulka deegaanka ay ku dagaalamaan Soomaali ku eedeysan burca badeednimo ayaa maxkamad lagu soo taagay waddanka Shirshireysa maxkamadda sare ee jasiirada Shirshireysa ayaa soo taagay shan nin oo Soomaaliya kuwaas oo lagu eedeeyay fal la xiriira burca badeednimo
booliska dalkaasi waxay sheegeen in 15 ruux ay bishii Abriil ee sanadkan kala soo wareegeen ciidamada midowga Yurub ee la dagaalanka burcabadeedda Soomaalida. 29kii bishan oo ku beegnayd maalinkii shalayeed ayaa raggan maxkamad lagu soo taagay dalka Shiishiil halkaas oo garsoorayaasha maxkamaddu ay dalbadeen in xabsiga lagu sii hayo ilaa 7 Juun ee sanadkan si baaris dheer loogu sameeyo. Booliska ma isha shaacin magacyada 5 ruux ee Soomaalida ee loo haysto falka burcabadeednimo, balse mid ka mid ah shakhsiyaadka la tuhmay ayaa Soomaaliya dib loogu soo celiyay bishii December ee sanadkii la soo dhaafay 2018. Jasiiradda Shiishiil ayaa horey loogu xiray Soomaali badan oo lagu eedeeyay fal burcabadeednimo, waxaana kuwa kale ee dowladda Soomaaliya ay ka soo deysay halkaas xabsiga ku yaala iyadoo dib ugu soo celisay Soomaaliya. Ciidamada la dagaalanka burcabadeedda Soomaalida ee ku sugan xeebaha Soomaaliya ayaa inta badan sameeya howlgallo ay kaga hortagayaan burcabadeedka, waxayna qabteen islamarkaasna burcabadeed badan oo Soomaaliya ayay xeebaha Soomaaliya ka qabteen iyagoo geeyay waddanka Shiishiil. Shiishiil ayaa dhowr jeer hore maxkamad lagu soo taagay muwaadiniin Soomaaliyeed kuwaas oo ku eedeysan fal burcabadeednimo. Burcabadeedda Soomaalida ayaa hoos u dhac weyn ku yimid sanadihii ugu dambeeyay kadib markii la laba jibaaray howlgalka ka dhanka burcabadeedda Soomaalida. Booliska Soomaaliyana waxay sheegeen inay qabteen dad dilal iyo dhac ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka booliska ayaa faahfaahin ka baxshay howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada booliska ay ka sameeyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir howlgalladaas oo dad badan lagu qabtay. Taliyaha ku xigeenka ciidanka booliska Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in intay ku guda jireen howlgalkaas ay ku qabteen dad falal amni darro ka sameeyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan Warta Nabada, Wadajir, Yaaqshad iyo Hodan iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxa ay sheegtay in maalinkii Isniintii ee toddobaadkan howlgallo ay ka fuliyeen degmada Wadajir iyo sidoo kale degmada Hodan ay ku qabteen shan ruux oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sidoo kale axaddii ciidamada booliska Soomaaliya ayaa degmada Warta Nabada ka qabtay 3 ruux oo watay mooto bajaaj, isla markaasna baaris ay ku sameeyeen ciidamada amniga ay ku ogaadeen inay ku lug lahaayeen fal burcabadeednimo xabsigana loo taxaabay. Taliyaha Sakiya ayaa waxa ay ugu dambeyntii sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyay laga sameeyay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir lagu qabtay kooxo burcadaha badan, kuwaas oo xilliyada qaar dadka shacabka dhac u geysan jiray. Marka laga soo tago hadalka taliyaha ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen, waxaa jira in toddobaadkan gudihiisa magaalada Muqdisho ay siyaabooyin kala duwan uga dhaceen dilal badan oo loo geystay in ka badan 10 ruux, kuwaasoo weli aan loo qaban wax dada. Dhankaas iyo magaalada Garowe, hadaanu aagnana shil gaar oo ka dhacay duleedka Garowe ayaa lagu soo waramayaa in khasaaro uu ka dhashay. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Garowe ayaa ku waramayaan halkaasi uu ka dhashay shil gaari oo khasaare geystay. Shilka gaar wuxuu ka dhacay deegaan u jira magaalada Garowe ilaa 90 km, waxaana halkaas ku geeriyooday ilaa 2 ruux. Goob joogayaal ayaa xaqiijiyay in shilka gaari uu yimid kadib markii gaariga oo halkaas maraya uu la kulmay caqabado dhanka darawalka ah. Sargaal ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka ayaa warbaahinta u sheegay in qof ay uga shakisan yihiin inuu yahay shaqsigii gaarigaasi kaxeynayay oo ah nooca xamuulka ay ku qabteen magaalada Qardho, isla markaasna ay baaritaan ku sameynayaan. Sanadihii ugu dambeeyay shilalka gaari ee sababay dhimashada iyo dhaawac ayaa ku soo badanayay deegaano ka tirsan maamulada Puntland iyo Somaliland, iyadoo bilihii ugu dambeysana ay shilal badan ay ka dhaceen halkaasi. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay in wax ka qaban doona shilalka noocaas oo kale taa ee inta badan ka dhaca deegaanada maamulka Puntland. Dowlad goboleedka Galmudug waxay joojisay xiriirka wada shaqeynta ee dowladda dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Gelaxaab ayaa lagu joojiyay gabi ahaanba wada shaqeyntii Galmudug ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay faragelin ay ku hayso arrimaha maamulka, isla markaasna ay isku dayayso inay burburiso Galmudug. Sidoo kaleete warka ka soo baxay madaxweynaha Xaaf ayaa lagu shaaciyay in hadda kadib wixii ka dambeeya qallaasa siyaasadeed ee amniga ka dhaca deegaanada Galmudug ay mas-uuliyadeeda qaadan doonto madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaaba sidoo kale ta sababay in Galmudug ay xiriirka u jirtay dowladda dhex waxa ka mid ah sharciyada doorashooyinka, badroolka, arrimaha amniga iyo sharciga canshuuraha oo ay dowladda Soomaaliya qaaday tilaabooyin ay sharcigaasi ku ansixinayso iyadoo Galmudug wax la tashiya lala sameyn. Horey maamulka Puntland ayaa xiriirka ugu jiray dowladda dhexe kadib markuu eedeyn u jeediyay. Wararkii ugu dambeeyay muuraha Soomaaliya aad kala socoteen Great TV oo aga intaas inta ku kulmi doono wararkan warar la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.